daawadaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii dhaqanka suuban oo maanta aan ku soo qaadan doono soo dhaweynta bisha ramadaan. Alxamdulilaah aladii fataxa fii shahri ramadaana abwaaba aljannati wajacala sawmahu wiqaayata min annaar waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah jamala nahaara ramadaana bifadiilati sawmi wazayana leylahu bisunati alqiyaam waashhadu ana muxamedan cabduhu warasuuluhu albashiiru nadiir allahuma fasalli wasalim wabaarik calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabati ajmaciin وبعد فيقول الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات سيدا مقلي سيما برامج كين وحوكو ساب سيني هاي سودوينتا بشهر رمضان هذا رمضان كحو كميديا هاي faraaisha yacnii ilaahay nagu farad yeelay wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka oo shanta ah ayuu rukni ka mida yahay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iimaanka aada iyo aada u xoojiya oo hadda waa cibaado khaali ka ah oo ka maran waxa la yidhaaha istustus iyo mataqaanaa wax lamid ah oo dhan waxaa og oo kaliya la socda allah subxaanahu watacaala waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi waa sir u dhexaysa addoonka iyo rabbigiis qofku dadkan bulshada oo kale qof soo mana usaaga dhigi karaa hoosba wixiisa ka cabi karaa laakiin ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kala garanayo kala og midka soomkiisa yacnii ilaaliyey iyo midka kale marka waa sirun bayna alcabdi ma aha waxyaaba ay bulshadu dadku ay ogaan karaan alla kaliya og bishaan haddee fooda nagu soo hayso maalmahan dhalanaysa waa bil yacnii nabiga uu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh inay aada iyo aada u fadli badan tahay shayaadiintii la xirxirayo shartu ay yaraanayso muslimiintu ay ku mashquulayaan cibaado iyo soom jahanamada albaabadeedii la xirayo jannada irdaheeda la furayo sidaa darteed ba wuxuu nabigu dhihi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh oo isagoo ugu bishaaraynaya ummadda muslimiinta haddii ay ramadaanku idaa jaa ramadaanu futixat abwaabu aljannati waguliqat abwaabu niiraan wasufidati shayaatiin haddii ramadaanka xilli waqtigiisu yimaado waxa weeye waa albaabada naar albaabada jannada waa la furayaa soo dhaweyn bishaa lasoo dhaweynayo darteed naarta irdaheedana waa la xirxirayaa shayaadiinta na waa la silsiladaynayaa kuwooda waaweyn riwaayadda imaam muslim waxaa ku sugneed futixat abwaabu raxma oo irdihii amba albaabka raxmadii naxariista irdaheeda la furaya sidaa darteed waata la yidhaahdo tobanka ugu horeysa waa raxmad marka albaabadii naxariista ayaa la furfurayaa waxa weeye waa wuxuu nabigu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh idaa kaana awalu leylati min shahri ramadaan sufidat shayaatiinu wa maradat ljinni yacnii habeenka koowaadba oo bisha ramadaan ugu horeysaba in sidaa shayaadiinta loo xirxiraayo irdihii naarta la xirayo sidoo kale hal albaab uusan ka furaanayn irdihii jannadana la furfurayo oo hal albaab uusan ka xiraanayn isla markaasna uu naadinayo oo xagga alle mid la amray uu ka naadinayo war qofka khayr doonayo soo qaabil waqtiga khayrkaa la joogaa qofkii sharwadaahu adigu sharta ka joog waqtigii sharta iyo dhibaatada ma ahee ka joog xadiidka aakhirkiisa wuxuu nabigu noo sheegay inay jiraan dad ilaahay uu naarta ka xoreynayo ramadaanka weliba wuxuu nabigu yihi wadaalika kullu leyla waa fii kulli leyla habeen kasta waxa weeye dad baa naarta laga xoreynaya oo ramadaankaas habeenadiisa ka mid a idan hadday bishaa sidaa u fadli badan tahay oo khayrkaa fara badan uu nabigu noogu sheegay waajib ilaahay na saaran ay tahay sidee ay tahay inaan kusoo dhaweyno waxaa nala gudboon inaan bishaa kusoo dhaweyno bitawbati nasuux waxyaabaha la doonaya in lagu soo dhaweeyo
waxa weeye waa tawba khaalis ah oo aan ka tawba keeno wixii dunuubaha bulshada dadku ay iscafiyaan yacni khaladaad hadduu jiray wixii uu ka soo laabto sidoo kale uu kusoo dhaweeyey alcaziima asaadiqa cala iqtinaamihi yacni caziima go-aan adag oo qalbigiisa uu ka gaaro oo labaclaba uusan ku jirin oo uu go-aansado inuu furaskaas ka faa'iidaysto maalmahaas iyo habeenadaas inuu ka faa'iidaysto ramadaanka awqaadiisaas inuu ku camiro camal saalixa sidaas inaan ku qaabilno qof walboo naga mida ayaa inagala doonayaa annagoo ilaahay weydiisanayna alicaanata calaa xusni alcibaada mar walbaba ilaahay inuu nagu gacan siiyo annagoo weydiisanay maxaa la awood ma lihin wuxuu nabigeenu salaatu salam noo jiday inaan mar walba nidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaha awood annagu ma lihin oo aan yacni ku awood aan ku yeelan ugu dhaqaaqno khayraadka aan ku samayno haddaan ilaahay uusan kugu gacan siin oo ku waafajinin ma lihid sidoo kale awood kale iyo xiilad aada ugu wareegsato wixii xumaana aada usaaga celisa ma lihid haddaan ilaahay uusan iidana ku gacan siinin oo uusan yacni wanaagga ku waafajinin marka labadaba waa kii nabigu yacni na barbaray in aan idhaahdo ilaahow ma taqaanaa waxaan ku weydiisanaynaa cibaadada wanaajinteeda sidaasoo kale ducadaas inaan ku duceysano inaan ku duceysano waa toonaaba dadku marka bulshada haddii ramadaanku yimaado oo waqtigiisi sidaa loo usoo dhawaado soo dhaweyntiisa ama qaabilidiisa waxaa la yidhaha waxay ku noqdaan laba nuuc qayb waa qayb ku farxaysa bishaas imaashaheeda ku farxaysa wax culaysaan u arkayn markii horeyba soomi jireen isniinta khamiista maalmaha kaloo sunnada waxwaywey manaa naftoodaa soonka garanaysa marka wax dhiba lama laha qaybtaasu marka soomki culays kuma aha dabii amar dabiici agtooda ka yahay waxawey waa wayba ku farxayaan waxay u arkaan meesha fursad ilaahay dimidhaaf xaggiisa ay mataqaana uga kasbanayaan waxay aaminsan yihin xadiiskii ah man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi qofkii ramadaanka sooma isagoo niyadaas wanaagsan leo ilaahay dartiis kaliya u sooma waxa weye dembigiisa in la dhaafayo marka qayb waa qaybtaasoo aada ugu farxaysa qaybta labaad waa qayb bisha markay soo dhowda oo kale maalmahaas naxaysa isu sheegaysa oo dhahaysa iyagoo mataqaana culays dareemaya ramadaankii aana soo haaya xoogaa yacni ka sheeganaya ee u arka marti culus oo usoo martisa u arka haddii xataa soonka ay bilaabaanna maalintii saacaadkeedii iyo ayaamtii iyo tirinaya waxaad arkaysaa inuu ku leeyahy afar saac shan saac lix saac markii la gaaro uu leeyahay jaa lix saacaaba tagtay wax yaraa noo dhiman waa culaysuu ku yahay culaysuu ku yahay hadday bishu toban gaarto wuxuu leeyahy jaa tobanaaba tagtayba waana dhaafi rabyaa waxa weye waa marka waa yacni dhibkiisii wuu naga gudbayaa camal ayay ka dhigan tahay marka waxay sugayaanay sugi la'yihiin si oo faariqi sabri ah in bishii dhammaadkeediiba sugi la'yihiin maxaa yeele waxay marka hore ka caado yeesheen inay naftooda yacni mataqaana shahawaadkeeda u raacaan in ay waxyaaba naftooda ay baraan oo amba balwad amba waktiga noocaas oo waktigii ay isticmaali jireen ay naftu yacni ay raboonayso marka waa dad markii hore ayagu taqsiir samay jiray waxa weeye sidaas darteed baysan mataqaanaa aysan awoodin inay u dulqaataan oo yacni ka tegiddii waxyaabihii horey u barteen dulqaadkoodiiya ku yaraanaya haddii aan eegno marka salafu saalix oo ah yacni dadka aan ku dayanayno sidee bishaan kusoo dhaweyn jireen waxay kusoo dhaweyn jireen duco allabari farxad ay ku faraxsan yihiin wuxuu leeyahay cabdulcaziiz bin marwaan ninka la yidhaahdo waxay ku ducaysa jireen markii bishu soo dhawaato ilaahu ramadaankiibaa yacni nasoo hoosiyey oo noo yimiday ilaahuw isukaaya sallim ilaahuw soomkiisa iyo qiyaamkiisa iyo inaan dadaalno bishaan nagu arsuq sidaabay dhihi jireen mararka qaarna waxaa la yidhaha ilaa bilaha ka horeysaba ilaahuw ramadaanka sama nagu gaarsiiyey bay ku ducaysa jireen nabiguna hadda waa bisha uu tilmaamay camalka waa kii xadiiska ahaa toban jeer baa la laalaabaa haddii laga reebo soomka xadiis qudsi buu ahaa maxaa wuxuu le fainahu lii waana ajzii bih soomka ayuu acmaasha dhanba ilaahay dartii oo alla uu iska leeyahay haddana si gaara idaafu tashriif baa la yidhaahdaa marka maadaama fadligaas dheeraadka uu leeyahay abaalmarinta lagu bixinayo wax ilaahay ogyaha kale ay tahay oo addoomanka iyo
ملك مغرب أوسن أوجين الله كلي أو أبال أبال مرينايو الباب هذا جنا الباب لو ما قعد ردت كسرنا يا باب الريان اللي يرى سدا أو يهي وبل سدا أفضل بدن أو نجنا الدنيا يو إنان نيد مناك نكسر دوينو كان فائز إنه ددال يسدا أن سمينو برنامج كيني رقم كسوبان أو ما أنت كسو قاعد نسوي دوين تبي شهر رمضان هلك يوم كهكنينا والله سبحانه وتعالى أعلم بالحب.